ان موليدو نيو غاريغا مغران ساي عيد قاداي ان نيمكن هيغا كا قاداي ان مغران ساي نو شيغا معناها عيد ان قبيلكا مغران ساي غاريغا لغا لغا قاداي كو دغالميي يي هاين انا وحانو شيغي ان 4K يو نيمكن هيغا هاين هبرول ايا غاريغا اورتا غانتودو كو جيري اغودان كو دغالمي غاريغا سو قودانا كامي سو اورديني دو خي غواديو كلا دمبي كسو اوردين marka iyagu markii la dagaalamay waa nimankii yaacay baheen waxana la qaqabtay baheen marka gaarigaas aniga ma garanaysay markii aan xog badan soo raadiyay maalintii dagaalku sidoo ahaa aan soo raadiyay gaariga waxa laga qabsaday oo ku suntan oo ka soo orday een labada reer ee magaraysa heegada ah waliba waxa aaga joogay ninki Faisal Cabdi Bootan ee isaguna lahay Faisal Cabdi Bootan شيل كينتا وقت كتان بقى ويدين كرتان فايسال عبد بوطان شيل كينتا اللي وقتها ورئيس ولا قاضي كرا ولا نكرا قاريك السوق جاه إلا قبطي يا كا قاضي يا قاريك السوق جاه يا كا سو قاضي معنى تي يا كود دول قبطي معنى أنا ممكن كود دول قبطي يا هاين إلا فايسال عبد بوطان بقى ويلشي سو قبطي ميال إمي كميال عمر ما ويلشي سو قبطي فايسال عبد بوطان معيسكو هايستم يارتين ولا رينا بالبا سوق قبطي فيصل نغا سوق قبن عيسكو هايستمار لاسكو ما هايستو ماركا فيصل كان للي هي فيصل ماشي لغو خري شلي تبا دواتي واتي لي سو دوبي جيلكو كو جيري فيصل كي لغو خري دوا لي سو دوبي انك عبسلام با سو دوبي رغبد ما سو دوبي واكي دي شلي تي فيديو لغو سو دوبي ماشي كو خري ماركا وحو وي فيصل عبد موتان حسوستي سو وحو وي عاده و شقينيسا xusuustii soo joogtaa kulli waa xusuustii soo joogtaa tugnada madax laga ma gaarsiin waa la qabtayoon marka waxa weeye isaga cadeyn kara oran kara gaariga waxay ugu dul dilay hebel baa ugu dul qabtay hebel baa magaraansa gaariga qabtay oo Faisal Cabdi Bootan baa cadeyn kara cadeyn Faisal Cabdi Bootan ayaa ku filan in gaariga la weydiyo gaariga intan ka ogeeyo gaalkaygana waxa lagu soo qabtay gaarigaas in aaga maraaga waxaan laga qabtay nimanka 4K iyo nimanka magaraas ay habarowal ee dhuuma badan la dhaa dhuuma magacaas aan qosna dhuuma badane feer dhuuma badanow gowdhidi ka soo yaacde ayaa ila maanta dhagar lagu galiyay dhagar baa lagu galiyay macnaha xoolaha ka soo yaacdeen ba xoolahi ka batay gowdhidi hata waxa lagu leey gowdhidi baa la kala garin lay gowdhidi baa la kala garin lay balow fiirsada warma maqleysa dhageysta waxaa la yiri ma taqaana gowdhidi baa kala garan lahayd salaalay gowdhidi waxa weeye sala sheegay waa 500 gaari 500 gaari heer waxa la maraya gowdhidi la kala garan waayay intay bateen tirada ka bateen horta gaari ayaa soo qabtay hebel war gaari kale ayaa qabtay mooji ma yaa naga qabanay mala ma dem war isku dilay ma fahan waxa lagu leeyahay kolba nimba wuxuu leeyahay horta gaari ayaa halkan yaala ya qaatay waa 500 gaari wixii way bateen waa la kala garan lahayd midda iskoornaya gaari goorta jiib kalkan yaa la yaqaatay gaari aan soo qabtay adduunka ilaahay lama arag 500 oo gaari ilaa wuxuu haday imi ka shan gaari ahaan laayeen waxa la qabtay haday shan gaari ahaan laayeen dadku way kala garanayeen sunbagood adigu waxa xifristay macnaha gowaadhida la isku qabtay magaraansa la isku qabtay la soo qabtay haday shan gaari ahaan laayeen cid kumay doodeen cid kumay doodeen oo macnaha deshinta gaari waa la yaqaan qofkii qabtay hebel iyo hebel iyo hebel baa hamilay laakiin 500 gaari 500 gaari cid qabtay ee waqtigii la qabtay sidii loo qabtay ayaa waxay u baahan tahay research bay u baahan tahay in jaamacada lagu dhiso baahan tahay marka waa samata gowdhida la isugu dilay weey warnaga am sawariya meesha ay ku soo qorinay dul iyo dul ugu dhalay wariya dhuma badan mid ka hadlay gowdhidi baa la kala garan lay gowdhidi la iska qabsaday la kala garan lay somad gar wuxuu haday shan gaari ahaan laayeen 5 haday shan gaari ahaan laayeen meel lagu murmila soo waxaan tira beelka ama waxaan tira beelka ah ee gaaraya 500 gaari 500 gaari ayaa ka soo roday baastar iyo baastar ku dhalay halkan kooban ku soo qoray wariyada 500 gaari ka soo arriba ayaad rabtay inaad aashamiya gowdhidadu haday yaraan lahayeen haday gowdhidadu yaraan lahayeen waxa la oran la arniyo isa gaari baan shanaa de hebel ba gaariga qabtay gaariga kale hebel ba qabtay ka kale hebel ba qabtay
وحوس كله ما الله يسبب لكن جواردي لونتي جواردي مقرن سالي لوي ما عشرته وعد قبتين القرنبة شو ما دين وحاس روحي كيريسة ترى بدنان تجواردي ده لقبتي حتى كارياشة لما كلا يقان وقف قبتي يجينا ورس كده ليزون هذا كده أنت وحاتانا يد جواردي بدنان هاي هدي شن قاري لقبان لها وشن سوق لقبان لها شن تسوق ولا يقان خيالي ده ماشي تشوقي لكن هو يوحي بان لكن القرني قفل بوحي اللي قاري هلكم إن قري سوقا يقول شران كل لوبي حتى قريبا لقول لوبي قاري إن قري سوقا يقول شران كل لوبي يا قاتي معناها هير هوب كي وحو قاري هير هوب كي وحو قاري اللوبو وقفل بيرا هذا شان بقول قريبا هلكم يا اللي يا قاتي هير كاس المرينة هير كاس ودوم بداني دوم بداني رساس من بلوك القرن واي واي مركب حوي horta aad baan ugu xumahay in inuu gowdhi la isku dilo waa ka xumahay waxana waa qaniimada badatay oo yaan qaniimadu haday badatana qaniimadu haday badatana waa la isku dilayaa soma garan waxa weeye qaar baa waxay leeyeen gowdhida farsamaan ugu soo qararnay bay qaar leeyeen farsamaan gowdhida ugu soo qararnayo in la isku dilaan rabnay uldoon ka hada uldoon new xalaytana waan ka hadlay uldoon waan ka hadlaya alikaadi marka waxa weey wani u heedaha niman kan masakiinta dadka qaar baa waxay leeyeen niyo gowdhidu 500 bi gaarisay waxa lana soo celiyay heega waxay soo qortay maanta gowdhidu waxa lana soo celiyay ruuxa weey horta hadii nimankaas cid ay hubka wuxuu ka qaadayso anaga ka qaadayna nimankaas waa dulbahanto dulbahanti hubki waa id ka batay hubki waa id ka batay qaniimadiina waa id ka batay qaniimadii waalidiin jeedaayo qaniimo badan ba heesheen marka waxa weey wana allah sheedan ku yaale ee buurti aanu galeena buurti ma garateen rubaanto hubku waa id ka batay 500 gaari wax ka badan ba haysaan anaguna buurti aanu galeena buurti lanagu qaatay garanayseen buurti duurusiina buurti duurusiina buurti duurusiina baan socdaa duurusiina ayaanu socdaa waxaan u baahanahay shanta boqolo gaari waayid ku badan tahay waa la kala garan laayay gowdhidii Soomaa war gowdhidii wax nagu soo wareejiyay gowdhida wax nagu buurti baan galaya si duurusiina in sadduka qof ku dil jiray waayo buurtaas way u baxlaayo sabatan buurta u galiyay xawayi buurtu waa meel wanaagsan oo dhufays wanaagsan oo dadkana dhakada anagu macnaha marka buur dheer saaran tahay buur dheer marka saaran tahay dadkii saas ku noqonayaan xagga hoose dadka halkaas ka wada fiirinaya xagga hoose qof walba jeebkiisa waxa ku jira maca lacagta iyo mobilka ku jirta halkaas ka arkaya marka de kamarad baan ku hayaa moogta kamarad ayaan ku hayaa buurti de duursina oo garanaysan kamarad baan dadka dhan ku hayaa xaggaas aan uga jeeda qofka magaraysa hata lacagta halkaan ku jirta aan arkaya mobiladan furanaya gaadiiskan furanaya qoryaha halkaa ugu jira macnaha dhakada saasan uga hayaa macnaha waa wey xagga hoose iguna joogeen waa 6000 oo fiid weyn lix kuno feedback ka sarreeya nima kan sawata sudanka ugu dilayna wax kala maaha waa 6000 feet sway waa diyaaraddu intay duusho kale lix kuno feed weyn buurto buurta gacan libaax marka halkaasan ka wada arkay xataa Muuse Shaani mobilka casalka ugu jiraan arkay Muuse Shaani nuux tani xataa xidigtiisa xagga hoose laga arkay xagga hoose iyo mobilka uu sito mobil inta leego ka tiri tiritinka ay u sitaa marka nimanka buurti baan karaya buurti duurusiina oo la baxay duurusiina soo nabi muuse calayhi salaam nabigana ku saliyo shaashada garaac nabi muuse markii uu ilaahay waxyoonay buurtu tagay buurtee de duurusiina hayso duurusiinu tagay buurtaas uu koray wakiide ilaahay magara sala hadle wakallama allah muuse takliima wakiilay maxay nabi muuse daalkaas ku hadlay soma marka buurtaas aan koraya gaadiidkan la isku leenayo kulli waxaan idee suu gani waxa naflay isagu maaha laakiin hubka intii waa weynado dhameeshay taala soma garan hubkana waa in heega uu lagu magaran saayo heega waa in magaran saa hubkan loo adeegsado wiil hubkan waxa loo adeegsanaa waa heego ma fahanti marka in halkaas ka sii baqanay Itoobiyaan wax kareen ee halkaas ku soo qoray horta musabbiixi Itoobiyaanka uu leeyahay kaalay sayla in lug haya ee qabta kaalay magaraas ay badbaadi wax kala maah Muuse
waxa uu isleeyahay nimankii baa buurti ku kori doona een magaraasay ee kaadadeed ay koob ku shubi doonaan kala xa marka uu isleeyahay ninku nimankii buurti bay ku kareeyaan Itoobiyaan soo wado horta Itoobiyaankan laga keenay adisaba ay uraagtaa ayo Ramadan cid loo soo wato way naga soo moogid left inaga cid loo soo wato wariya way naga soo fahan you have to understand please understand وحنا لفت النجاة الله صو وتفهم لفت النجاة هذا الله صو وتها هذه قال الله صو وتها لفت النجاة هذا ما فهمت هذا سوينا اسمه الله صو وتها لفت النجاة هذه قال الله صو وتها إثيوبيا نورنا هذه قال الله صو وتها مركب وحلا ربا لفت النجاة يهبل النجاة يوم قرص أورام النجاة يوم قرص أي محارك النبا يتكرن النجاة وين سوت الجاشان لو قبتها موسى waxa uu yiri kursiga idinku ma igu hayn karaa buur isaga wuxuu leeyahay malaa left inaga baa kuma daadinay left inagaagu dhibaatooda waxa weeye habeenki dagaalka ma yaqaanaan imiga in sida caadiga ah Ethiopian koodan maray Ethiopian koodan habeenki ma dagaalamaan sunug Ethiopian ka habeenki dagaalka ma yaqaanaan muurahaana ma koraan marka markan buurti koro ee buurtan hargeysa singa koro tan madarkan koro aniga ya buurahay soo dajinay buuraha sa loo fantaro waqaanaa Itoobiyaanku habeenkii way hurdaan ma dagaalamaan weyne way qeylinay haduu hal qof ka dhinto marka aanu habeenow ma shaqeysanayaa saacada dambe saddexda habeenow ma shaqeysanayaa left inaga saddexda habeenow aan soo qaqoonaya Soomaad gar buurtana waayo buurahan waxay leeyeen dhirbay wada leeyeen waxaan u soconayaa I'm moving like water sida biyaha soconaya moving like water ila soco ma ila socota I'm moving like water sida maxaan u soconayaa biyaha I'm moving like a snake. هذا ما يرسعه تا. لفت النجاة. بور تاسن سو غرغورن يا وسو غرغورن يا قريجينا ساسن رايستا. وسو غرغور. ورسو غرغورن يا غرغورن يا. مارتي حتى مارتي عدد يو ميلها مارتي. إما كعيدة مدن قاعد لبحت شو جاي يكون هرجيسة. وحلقو توابري. ميل inta in leeg macnaha meel aad u yaro very narrow wad demokraasi yar aya hata soo dhex mari karaan oo foreign wuxuu ahaa ninki toobarka Itoobiya ku soo qaatay oo foreign kale leeyay mitaqaanaay ee demokraasi sarkaalka ee demokraasi generalka oo foreign diyaarad hata macmar laga tuuray diyaarad caadi ah ma aha macnaha waxaas demokraasi ay oromada lefti naga ba fahmaysay oo foreign diyaarad ku socota ma lahayn 6000 oo feedback laga tuuray معناها بارشود بحنا موت وقصي وطول طوري نكن مقرأس مالا تاريخ السلامة هي أوفران إتوبيا يكسو قاطي شام عاد مقالالا هذا يوتغي ميالها عدادها إيو ميالها تشغلا أح إيو كده قال لهم يتري دولي با بورها أح مركز صوابتان وصدن كان نينو قد دلي بورت واحد لماح جيد بوسو إيكي سيني إيكي بيوسو إما كهيغا ما نتاعي بورتا تيمت قعن لباح oo friend geed caadi uu iska dhigay geed caadi oo meel saaw fadhi iska dhigay bi sniper no haystay sniper marka ninku hadaad buurta adoo saaran sniper na haysta dadka xagga hoose joogo dhan wadarkaysa toos ma wadarkaysa sumugid marka halkaas ku wada toogtay sodon nin buurka ka dilay inkastoo yiraahdeen nin gabooyaba ninki madaxa lagaystay in waxa yiraahdeen gabooyo haayo nin miskiina madaxa lagaystay horta gabooyaha anagu een waa raali gelinayna ninka gabooyaha hadduu haadi waa sala sheegi waxa yiraahdeen ninki madaxa laga geystay gabooyaha ma fahan maxaa buurta markaa keenay isaga ilaahay horta uu naxariisto ninkaas nin miskiin waaba la yiri gabooyo de horta dhowr nin ba madaxa laga geystay laakiin waxa yiraahdeen nin gabooyaha madaxa laga geystay yaa dadku haa fiirsadaan dulmi bay wada wax noocaas markaa buurtan waa buur haydkeedu dheer yahay dadka soo socdo dhankaas laga arkaya hargeysa gaariga kasoo baxad arkaysa adigu macnaha dadkii waxa ugu jirta in aag dhufaysbaad ugu jirta dadkii kuma arkaya marka waxa weey left inaga buuraha lagu marinaya dagaalka buuraha ayaa lagu marinaya left inaga islaanka bixmayso hatta islaanta adnaan badbaadin